qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baladweyne xarunta gobol Kiiraan ayaa u socdaalay degmada Farlibaax ee gobol Kiiraan. Waxaan halkaas ku soo dhaweeyay maamulka degmada Farlibaax iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa halkaas warbaahinta ku la hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Farlibaax oo sheegay in deegaankaasi ka jiraan biyo la'aan iyo sidoo kale waxbarasho la'aan. وما أبوني دولة الصومالية إن أي نجار قبط وإحنا نقبط بدحويني كان كوري أي أرج الله قرا لي وح أوح الله قرا لودي وح كم سنة قبط هذه كان هذا مرة جيني إن أروح نوصل على السي ما أنت مرجع نسوق يعني وحركة وجهه عيلن كان قرن عداد تهين مداحدين وعن إيلا ما أنت إلا تكو وانت هين أنه وحن كسو بلاوني سلك الأبلا شباب لدي قال الكيس أنا وحن لسع ذي أنا بلغوين الجون بلغوين هدا جون وفتي قال لسع ذي وحي الدلال بلغوين جهدي أي مري أي قلين وطبرت هذا هيان أنا هدا إني شيئا dadka noo imaado waxa dhibaanada waa dad is soo dhaarsaday oo 114 is soo mari way dadka taabaysana noo imaad waxay soo kitaabeyeen in dadkooda ay u qabtaayeen ayagana is qiyaamayeen inay soo kitaab soo mariyeen warsaas ogaada een salaam ka dib aan ta aad iyo aad baan dareenkaano qasay oo farxsanahay waxaanu ku farxsanahay een in maanta dhibaanada heer federaal maanta ay noqon doonaan يعني آه يا صوفر حسنا حرجيني إلى مركز المدبرا إنه أنا أنا دلالة فربا أنا سمعني رول كيني سي نبت قليل وضبنا ملي عن إن بطن أقول سوال قميني أيوه ورقصتها يقوابها مانت الصومالية يقوابها أقول أبني الهرام اسكمي المعنى نجود بطن بحكم بحي نفق إما البطن أكون بحي والورد انتي والورد والورد باصل sida darteed annagoo inta aan maraynay oo dib u badan nama taqaanay halkaas ku jirray aan in badan ma taqaanay ku toomeyd war dowladda Soomaaliya ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay xildhibaane iyo senator isugu jira dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray deegaanka Farlibaax ee gobol Kiiraan baarlamaanku marka wuxuu qaataa fasax asiga marka la qaatay baan soo aanay deegaanadeena dadkeena inaan wax ku dhex qaadano xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo wadiga jirana aan maxaan kor wax badan ka ogaano waxaan qaban karno tabartanada nataayn aan qabano waxaan qabano weynana kula laabna dawladda federaalka weyn ka yahay sida ayaan balweyn u joognay saa ka qabtaan magaalada Baladweyne oo aan muddo ku hakanay dhibaatooyin aad u tir badan ayaa ka jiray dhibaatooyinkaas wax badan oo ka mid ahna waxba ma wax qabsoomay wax badan oo ka mid ahna waa wax dawladda u baahan wax ka qabataa wax badan ka dhinaca waxaa ka ahaa ajadaha ugu weyn waa magaaladan gaar ahaan galbeedkeeda ama quraxsinka dagaalada tir badan oo magaalada ka dhisma weysay noloshii dadkana maxaan ku raadahay ragaad geliyay ayaa ka jiray horumar iyo maxaan ku raadahay nolol buu diiday arrinka asiga ahna dad walaalaha ayaa mar kastaba iyo xaalad kasta maxaan ku waqti kastaba ay dagaal uu ka dhex bilaabanayay ayay waan ogeyn yaani dagaaladaas macnaha iyo salka iyo wicida ka dambeysay waxay yihiinba marka oo maxaa la yiraahdaa Hiiraan guud ahaan gaar ahaan galbeedka Hiiraan beelaha dow nabadeyntooda nabad waarto horumar dhaqan wanaagsan iyo maaragtay horumar intaba in laga shaqeeyo ayaan u soo safarnay anaga lafteena waxaan mahadgaar u celinaynaa dadkii u soo halgamay shabaabna ku xoreeyay deegaankan oo xornimada ku soo soconay maanta idinkana ku soo socoteen 100 iyo intaas oo laba jiha kala way dadaaleen shaqo badan ay qabteen oo dadnimo leh hadda ka horna adinkoona adeejininaan waxaan ka sheegnay media ka sheegnay Westland waxay noqdeen qabiilka keliya oo Soomaaliyeed oo u istaagay inay shabaab iska celiyaan ciidamada qalabka sida warbaahinta iyo dhammaan inta meesha fadhiso ka tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waraad yar maasan tihiin wixii canaan ah odayaasha nooma kolley un hala nooma harad anagana waa qaadanay mishiin aan nahay waa qaadanay gaabisan u jirna waa jirtaa
حيالي قف قد سيم قاتوا حلبان وحون نغني نلا عايا نلا يضوح نرش هيك بعد ما سنتين محمد هون علا محمد داد تلفيشك عالمي ستار بلد وينه.